waa tahay sheekooyinkan markana galeyna ila sheekooyinka waxaa tiraa waa falanqeyna falanqeyaa sheekada ah falanqeyaa sheekada ah haye ma bilaabay waa tahay daawadayaal sheekadan ugu horeysa caawa baraha bulshada hadaan eegno sanad wanaagsan ayaa la soo yiri waa maxamed cali oo jooga magaalada muqdisho wixii salaanna ada qaadisa duna salaam sukade maabana salaamine sanad wanaagsan taxataa maxaa ha horta sanad wanaagsan u yiri wanaagsan waan waa maxamed cali oo jooga magaalada muqdisho aad baa idiin salaamayaa bahda baraha bulshada waan kaa qaadna kaa qaadna laakiin dadku idiin salaamay ka qaadisina maay magac lama sheegin hadii la magac la sheegan sheegan ha okay sheekadan waxa la yiri idlo dhanka baraha bulshada ayaan ka soo qaatay oo waa sheeko baraha bulshada ka turjumeeyso waayahay gabar ayaa waxay soo qortaa la yiri barteeda Facebook-ga 2018 sanadkii igu farxada badnaa ayuu ahaa wax murugo ahna ilaahay ima tusin kan hadda inoo dhashay ee 2019 ilaahay sida 2018 ku ii ahaayo kale iga dhig qof kamid ii loo dadkii friendiska la ahaay la yiri ayaa comment hoos ugu soo qoray naheede July 2018 soo abaha ma dhiman ma wax ka murugo badan ayaa jirto oo ku soo mari lahayd hadii ilaah 2019 kaaga dhigo sida 2018 camal oo hooyada aad weysid ka warnaalda yani qofa comment uu rabay aad u yaqaanaayo gabadhii waxa la idlo isla markiiba intay tirtay qoraalkii ayay waxay soo qortay 2018 sanadkii igu murugada badnaa waana sanad aan way aabey qaan walaal barayo laakiin Facebook wallahi aanu ku sheegay Facebook waa lagu nastay haddii stress ku hayo waa soo qoreeyay gudaha waxa uu fanaaniga Facebook aan isma wala lan karo hadda qof cad uu ku taa waxa uu soo qoray hadda lix Facebook aan furtay sanad mida qabtaa bas la kali mard mid gash ah mid ka qabtaa marka qofka sheeko soo qor wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay iloowdi inuu sanadkaas aabheed dhintuu dhahay ama ay rabtay inay dad iska dhiciso ee dad yani sanad ii fiican u ahaa dhibaato soo ma arkin sanad wuxuu yahay kaad ayadoo dad iska tiirineysa sax yani xasuus adoo iska dhicmaan la jiro adoo jabi adoo iska jabi sidee ku jabtay lagii macna aabiyad dhintay bil ah walaas aabiyo hoos ugu soo qaday aabiyo amal aad ay bulad buru wadada waayay aku si xasan madaxa kor aabiyo hay walaalka igu in madaxa kor dabcan shaakada xigta waan ig farxay waxaan isku ogaa sheekooyin gaagaaban hadda waxa sheekada dheer sheekada dheer ma igu soo adaba nasiibkayga habeen walba waxaan umaleynayaa anaa dhankayga masaa ilaah ba kugu soo aadi caawa dhaqso alxamdulillah okay qoray wuxuu ku bilaabay waa caasha macalin axmed waxaan joogaa ay tiri baladween hiiraan aya baladween maya maya aqa abu dheerin baladween macalin maqaldan balbe oo dhulkaas la ku sheebo ama dhulka laga helaa qori maxaa soo sheeg ay guso boodi ay guso boodi jira kareysa waye waye okay waxay tiri aad baan idin salaamaya waxaan hayaa ay tiri sheeko ii aqriya yaana la igaga yaana la iga tagin ay tiri maxaa looga tagaa caawabta loo heesay gacanta ba ku heesaa dabcan waxa laga tagaa malan caawa waxay tiri beri ayaa nin reer baadiye ah oo aan magaalo arag waxa uu baadiyihii ku arki jiray mukulaal ayaa la yiri ama bisad ama yaanyuur qof walbaba sida uu yaqaan bisad yaanyuur mukulaal
iyago waxay tiri madmadow ay ula jeedaa ama cad labadaas nooc ay u arki jiray bas madmadow iyo cadaan ku arki jiray meeshu joog waayay maalin ayuu yiga magaalada yimid ay tiri guri weyn oo ay walaashiis tagneed ayuu yimid ay tiri farxiye isagoo guriga ku dhex jira ku dhex socda ayaa wuxuu arkay ay tiri wax gaduudan oo barbara leh macnaha mukulaal kale gaduudan oo dabcan arkay mukulaal saanu u fahmay wax gaduudan oo barbara leh mise guriga dhexdiisa fadhiya ayay tiri naxdin ayuu bilaabay ninkii dan kadib naxdin ayuu la sii booday ayay tiri wuxuu waxa uu isugu yeeray ayay tiri wiilashii reer war soo baxay shabeel baan arkay masoosan arkin ay tiri baaska baashi barbara iyo arkay soo baxay waa sida usoo qortay ilaa wuxuu dhihi jiray qof walba sheekada sida usoo qoray halo akhriyo war soo baxay mid ayaa qori soo qaatay ayay tiri mid bud ayuu soo qaatay mid baangad ayuu soo qaatay iyo mid wax kale soo qaatay ayay noqdeen ayay tiri ragii iyagoo isleh sabeelku xaguu magaalada kasoo galay meena mid qori buu soo dafay midbaangadsoo qaatay xaguu kusoo galay shabeelkii hadiiba dul tageen ayaa yiri waa mukulaal gaduudan oo sharax weligiis musa arkin waa ila hadda baadiyaha la geeyo kale ila hortaal su-aala ku weydiina reer baadiye maa taa mise reer magaal reer baadiye maxaa ku tahay maxaa ku tahay waxaan ku ahay waa xishoodaa waa baashi waa asturanahay qof reer micnaheedu maxaa waay waa inaa meesha kasoo jeedo ama aad xoolo soo dhaqatay dhaqan baadiye dhe reer baadiyaha ay dhihin dhaqan baadiyaha tahay heer baadiya tahay awl isku maxaa jirno maanta waxa waaye ammaan waaye magaalada waxa waaye labada jeeo banaan keenaysaa okay waa taa iid la sheekadan galaya waa hagaag sheekadan aan hayo waxaa layidhi magacaygu waa ilyaas xasan waxaan joogaa holland waxaan joogaa holland oo aan idinkala soo wadaaga sheekadan aad baan idin salaamayaa farxii abiyo sheekadan waa dhacdo ayuu yiri aan anigu goobjoog u ahaa 2009 ilyaas xasan holland joogo macnaha xamar goobjoog u ahaa xamar miya horta sheekadan goobjoog u ahaa ayuu dhahay habeen habeenada kamid u dhahay idlow ayaa gurigeena oo ku yaala degmada hodan ee muqdisho waxaa usoo dhacay tuug wuxuu yiri adeerkay oo hurdo kasoo toosay saqdhaxa oo suuli u baahday ayaa intuu
saddex lihiisa soo qaatu dhahay suuliga oo banaanka daaradda ku yaala soo aade suuliga waxa laad masqusha oo ma yakal ma qabtaa masqush ya ma yakal ma qul suuli baqta astur allah ya baqta astur sawbi ma khatara hala baqta astur والله يا روشي لا نصول ما موي يا ابو مسقش يا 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 سلام الله مرك و خو دا سدح ليسو سو قاد سوليغ سو اادي توغ مركا قلاك لو سو مامشو موبايلدي و خي كاسو قاتاي با توغي ايا مركا كو هريمي اديرو مسخوش اسعدو دحاي مركا و خو يري لمبركا اي في سي غاغ اي شيك توغي دحاي عادك يا لي ها adeerkiyo hurdeesnaa yaa la ayaa lambarkii turuurixiye lambarkii EVC ga 9423 haa isagoo moode qofka weydiinay inuu yahay qof reerka kamid guriga ilmihii uu maleey wiilashi markuu suuligii xogaa ku jiray ayuu ogaaday in qofku lambarkii EVC giisu siiyay inuu ahaa tuug iska sawal ku bariye wuxuu ma qoray la soo booday wartuuga qabtaa yaa ba qaban karo dha waa maru baxsada tuugiyo dhahay marka sheekadaas ayaan anigu goobjoog ku soo ahay dad u sheeg laakiin markay dhahayaan xaafada gurigeed markay dhahayaan gurina ay leeyeen inay gurigu digeen inay ku haystaan inta aan soo sheegan ee waxas private ma miya ma baahno raayka boqol kii sagaashan guriga kirin leeyahay haye abiyo alaad xam gurigu leeyahay waxa alaaw marqaati ka maxay weydiin ilo guriga waxaan soo fadhiyay geedka gurigeena ka baxay dhagay saadi geedka waa la gabay geedka dheer oo gurigeena ku yaala farxi uu ku soo harsi jiray ila waa ugu yaraa yaraa xamdu si markoo ka imaado hal guriga laa geed leh ma jirto ma jirtaa waa lagu wada abuur waa lagu wada abuur geed laa markaas ila farxi geed hindiga geed weyn soo jeeda masaa uu soo dhacay ila school ki imaado oo dhaxda u dhuuqsan yahay anoo markaas socod barada ah ma gurre galay aa waxa dadka dirtay socodaysa waadan gaayay leeyahay ee yeyey sheekooyinka nagu soo socdo laakiin muqaalka labaad ee barnaamijka nala daawada iyo habiyo waxa filay waadan kay sheekadan idlo wa falanqeyaha sheekooyinka caawa dabcan waa sheekada waa sheeka aad ii qosleysay farxiya kurjoog shir dhacay oo kurjoogta ka taay sheekada arba sheekada bash caalam fiq saata oo leena bash caalam fiq saata ah ma dam oo madax uu yahay buriya joog waa yaa waa dabcan farxiya sheekadan hada bilaabo waxa sheekada ino soo dirtay gabar magac leeyahay horta miski bishaar cabdi miski bishaar cabdi oo joogta ay tiri intee joogta kanada la yadeen ayay gaalkaayo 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 insha Allah wa salaam min hadri meen hadba show ku soo gacso ha gaalka aad iyo kalkaas masha Allah fanaankiin qaaliga ay qadarkii way soo dhaweeyeen waxaan leenahay aad oo maasantiin gaalkaayo gaalkaayo dadan marka farxiye wixii tiri gabadha sheekada wixii tiri waa sheeko ku saabsan laba nin oo doqomaha ay tiri ee gabadhu waxay tiri laba nin doqamaha ayaa guri isla degnaa farxiya marka baabeen saqdhax tuug u soo dhacay labadii nin baa tuugii qor ku qabtay oo waxa uu yiri ayay tiri wariyad yaa la nuxsan hal isasaxdo labadii nin waxa ay tiri xabad xabad baa dhulka loo seexiyo waa ay jiifteen aye waa qor yaa lagu hayaa dabcan tuug soo gal wuxuu yiri saxda markii ay saxdeen wuxuu yiri tuugii ninkii far ninkii nuxsadaa aad iska jiro oo dhaqdhaqaaq waa dilaya tuugii guriga ayuu maamusha ayay tiri wuxuu guriga maamusha waa u baxay tuugii markuu u baxay labada nin mid kamid ah ayaa soo booda qosol boola dhacay wuxuu la qoslaa alaabtii wixii aad laga qaatay mid kamid ah doqomadii ayaa soo booda markaas uu yiri maxaa ku qosashay markaas uu yiri tuugii markuu guriga soo galay muxuu na dhahay cid nuxsa karto ma leh hadda ka waran kula aniga maanta dhan fartaan nuxina ma noo hijin dabaal dabaal gis kala jeer oo yiri maanta dhan fartaan nuxina ma noo hijin kulaas ay ka waa kala dhahay abiyo raqisya abiyo baa ila ka waro waxa tagay ayba tuugi kan alaabta laga xad ee wixii dhan ma xusuusnaa baa taa ku raacay ee boqol boqol shil oo gulaashii ee 200 si oo in gabadhan kan gabadhan soo dheereen oo 200 si 200 boqol oo gulaashii boqol oo dar bariga u tagay tuugi hanu xasan inay dhagula aniga ma taa dhafartaan inuu xina moose ii jeed iyo sheekadii qosna ee waa hagaag gabagabadii barnaamijka mareena idle maxaa leedahay walaal waxaan leeyahay insha Allah habeen inuu saacadan oo kale akana gala socda.